wiilka yar xaqbuu kugu leeyahay soo booqo, laakiin waxaan ku ihi markaad soo booqato naag, haddaad gabadha xataa waxaad sheegaysa, haddaad ag marta xataa haddaad ag marta baan ku yidhi. Markaad u tegaysa baan ku yidhi, kugu keenta meel xadiiqa ama meel banaan isugu imaada, laakiin xataa guri ay leedahay ma tegi karaysid. Waayahay go'aan baan kala qaadanay. Inaan u tegin ba wuu u tegayaa, laakiin banaankay ku kulmayaan, meel bay ugu keenaysaa. Ama waa israacayna ani isagu gaadhigan ku jira, ilmuhu la kulmi, wuu la soo ciyaar, hal saac buu la qaadan, wuu ka soo tegi. Oo maxaa ka daba doonaysaa? Ninkaygaa ilaashanaya. Oo miyuu lumayaa isagu? Waa xoolaha rag, waa adhi, way lumaan. Dee berri markii guri cidlaa uu degan yahay, intay ku tahay ilmahan kula haynayaa, jin baa ka dhex shaqaynaya isku noqon si ilmahaga hayso. Waayahay, ilaan gabadhu waxay doonaysay fursadaase inay guri qaatay doonaysaye. Markay maqashay gabadhii baa haynaysa, xaaskii baa haynaysa, samada isku shareertay. Maya kan ani waa laysoo baaray, backgroundkiga laysoo baaray inaan wax dhiba geysanin, gabadh wax baratay ahay, waxay ga dhan baa laysoo baaray, waa laygu soo wareejiyay ilmihii gurigana loo keenay. Cabdiqaadirow gabadhii waxay rabtay oo dhan bay weydayee, anoo labadii ilmood ka keenay xanaano. Oo midna waxaan ku idhay wuxuu ka weyn yahay, maxaan ku dhahayay bilo yaryare saa u lugaynayo. Bil adu laba bilood midna uu aan ku wada, marna aan wada saaranahay gaadhiga ilmaha lagu riixo, marna ay labadoodu gaadhiga ag lugaynayaan. Ay istaagtaa jidadka, naya lagu qalooc, faal xun bilaya, faasha xun leh. Ha ilmahayga saa u lugu qalloocnay anu. Dee maya ninku nina cilad kuma waayo, qadu ku caayayo dadkaas wada caaya, ma cilad bay isku hayaan. Waata waxaan ku raabtaa iga caayay, waxaan ku waryaahay gabadhan maalin dambe video baan ka duubaya, waana dacweynaya, baan ku luuqaas igu istaagtaa, waynay caydaa. Waa ka yidhi macaanay isaga dulqaado, waxbana ha odhanine, shibintaas kaga tiraado. Ilaahay baan kugu dhaariyey, hadda kadib gaadhigan ku doonaynaa ilmaha, haba la hadlin. Warheer waxay soo gaadhay intay guriga soo garaacdo, ay guriga albaabkiisa jaraska albaabka dhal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 
telefoonkan haduu ka baloogo waxay raadinaysaa nambar cusub markay naftinoo kan dowladda u sheegnay waxaan ku dhahnay gabadhan saasay naftan u keentay gabadhii waxaa laga tuulihii dhan baa laga raray kala la geeyey tuulahan dhan baa laga raray tuulo kala la geeyey tuulahan deganayn baa laga raray waxaa lagu yihi tuulaha agagaarkiisa ma mari kartid cabdiqaadow anoo labadii wiil saa u haya noloshaydu ay noo tahay bayda wax naga maqanay aanu jirin saaxiibkii oy nafta u dhaxayso oy aad isugu wacan yihiin ba wuxuu ku yidhi waxaan tegaynaa afrika new chad baan wixiisa kaara soo qayileh waa la israacay afrika la tegay waxaa lagu maqanaamay ana fasaxa waxaa lagu maqnaa muddo aan dharnayn adigu yacni labaatan beri aan dharnayn ayaa lagu maqnaa cabdiqaadirow waxaa ku dhacday ninkii iyo saaxiibkii iyo dadkii dad badanoo meesha ku qayilayay madfac xaameelka agtooda lagu dhuftay falar soo galay kulli wixii meesha ku jira xataa hal qof kama bixin way dhinteen macal isagii waa laysoo wacay anigoo meelaha sideedii fiidnimo halkan maaragtay caruurtii siixinayo qolalko intaan kala geeyey siixinayaa laygu yidhi samiri iimaan saadiq allaha kaasii hebel wuu dhintay waxaan kuli hooyada ayaan wacday faamilkii qofka markuu ooyo uu maaragta dee uu yacni qofka waxay ohintu ka timaadaa marka maaragta dee qofka wax sahlan loo sheegay ilinti bay igu dhegtay waan qaracmay ohintii iyo qaracankii wixii iyo sawaxankii booliska la yimid booliskii waxaanu sheegay inuu ninkii maaragta ninkayga dhintay qaracan hooyaday faamilkii dhakhtar baa la igeeyey waxaan kuhi isla markiiba neerfahayga waxaan ku idhi iyo jirkaygii oo dhan waxaan kuhi wadnaguna istaaginuun waxaa noqday labadii caruurta ahaa iyo aniga keligey ilaahaynaxariisto oo ilaahay kuu jannada geliya hanaga dhigo ku soco gabadhani marnaba uma noqonayo ilmahani looma dhiibayo cabdiqaadirow anigu waan iska dhaafay inaan maaragtayay asaydii baan waday 4-15 cisho asaydii baa layga dhigay gurigaa iska deganaa ilmihiiba waxaan geystaa waxbarasho geeyey waxaan noqday hooyo labada caruurtaa iska korsata meel kale ma aadin labadii wiil baan iska korsaday waxay dhameeyeen iskuulkii
mid wuxuu ka helay waxbarasho anigu sidii baan ugu go'aynaa nin kalena maan guursanin labadii wiil baan tii dhashayna dib noogu marka rabo ninkan bay nagu rabtay ilmo may rabine dib nooguma iman labadii wiil ayaa midna wuxuu dhameeyey wuxuu waxaan ka baranayaa magaaladana dhiganaya jaamacad ka dhiganayaa buuri magaaladana jaamacad ka dhiganayaa midna magaalo kale jaamacad ka dhigtay labadeedii wiil waxaan u noqday hooyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo caruurteeda jecel labadeedii wiil uma sheegin hadda walaal labadeedii wiil waxaan u noqday hooyo wanaagsan jecel uma sheegin midna uma sheegin midna uma sheegin laakiin dabcan wuu maqlay wuu maqlay waa mahadsantahay asxaab challengeka noo buuxinaysa wuu maqlay laakiin ma uusan kala jeclayn because waa loo sheegay oo wuu ogaaday inaan anigu ahay eedadiis oo walaalkiis aan maarata hooyadii uu ahay anigu aan soo koriyey isagoo yar oon sanadba gaadhin ilaa hadda oo maanta uu jaamacad dhameeyey inaan hoy wuu ogyahay laakiin aniga hooyuu yiraahdaa wuxuu igu yidhaa adigaa hooyaday ah koobaad adaana hooyadeedii adduunka ii ah muuna u raadsanin hooyadii cidna ma raadsan cabdiqaadiro wiilkaygii wayuu weynaaday wiilkaygii bahgooniga ahee gabadha kala dhashay laakiin aniga wiilkaygii ah gabadh bay isjeclaadeen gabadh buu doontay hooyaday iyo faamilkaygii intayadii adeerkay hooyaday caruurta u dhashay intayda iswada raacnay arooskii baan ka qayb galnay cabdiqaadirow wiilkii anu aanan korsanin ee odaygayga allahu naxariis qabriga allahu nuure uu dhalay markuu indhaha isaaray dhulka inta fadhiistay buu ooyay wuxuu yidhi waxaa tahay buri nolosheedii oo dhan waxaa tahay buri hooyo nolosheedii u baabi'isay anigu saan horumar u gaadho waxaa tahay buri hooyo wax walba oo annaga aan jecelnahay nagu hormarin haddaan xanuunsanana soo jeedi jirta habeen walba hooyo waxaan ku ballanqaadayaa buuri ifka intaan ku noolahay haddii aad dhimatana inaan ku aaso haddaad nooshana nolosha adduunka ugu fiican inaad ku noolaato waana inoo xajisay insha allah carafada xajkan ku geyna aniga walaalkay waan ku heshiinay xajka ku geyno wiilkaygan kale wuxuu noqday sidii maaragtay anigoo kale wuxuu rabaa markuu dhakhtar noqdo inuu noqdo maaragtay uu guursada hadda guur diyaaru maaha aniga wiilkayga aan dhalay baa isku soo hadhnay gurigii cabdiqaadirow anagu nolosha waxba nagama maqan alxamdulilah anigu miya xataa gabadhay ka muuqatay inaan maarata dee rafaad yar inay jeceshay ay weyday guur waa laygu kari waayey wax kastaa la sameeyey guurso maya guurso maya abadan maxaan guurba ii soo arkayba labaatan sane kadib maxaan ku dhahayey maxaan u sheegayaa nin anigu muxuu ii sheegay talabaad ma nin baan hadda mas-uuliyadiisa qaadan kara cunto u karkarin kara iska cibaadaystan tusbaxay iska qaata allahuma salli calaa sayidina maxamed shantayda salaad iska tukado allah ka baqo ummadda islaamka ay de maaragtay ammaan iga hesho oo maaragtay aan noqdo qofta ilaahay subxaana watacaala ku xidhan wanaajisa waalidkeed maaragtay hooyaday walaaladay qof alle qofkii islaamee jaariye maaragtay wax walbaba layga helo ammaan aanan ahayn qof dhib badan cabdiqaadirow walaashaydii yarayd baa waxay igu tirinay waxaan rabaa inaan maaragtay aan kuusoo wareego aan ku dhibaatooday guriga waxaan ku dhi maa iska guursatid waxay tahay walaal guur ma doonayo waxaan rabaa inaan wax iska barto guur faa'iido male laga yaaba inaan ku rafaado guur ma rabo cabdiqaadirow irida guriga ma naloo soo siiy aniga walaasha isla fadhina gaw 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 gabadh midab dhexdhexaad ah aad u qurux badan irida guriga dhagdhadhadha waa furay asalaamu calaykum wacalaykum assalaam wejigan xageed ku aragtay wejigan xageed ku aragtay wejigan ayuu ahaa wejigan xageed ku aragtay maxaa isleedan tiimaad kaa tayo waa ayo gabadh ilmaha dhashayta wejigan xageed ku aragtay walaal abaal badan baan kugu hayaa anaka lagu soo koobi karin waan rajayn lahaa inaan soo galo gabadh soomaali walaashaa baan ahay intaa marka isdaba dhigtaan waan fahma jaaw walaashay waxay tiri naadee u banee maxay tahay nasaba ma tiida naadee u banee gabadhaa soo gasha soo fadhiisa walaal kaala imikaaban xanshir karsanaya xanshirkana lacab way soo fadhiisatay waxaan ku idhi koob xansharay u keentay markaasaan ku idhi wiilkaad koob iyo labaatan sana ka hor tuurti ma hadda raadinaysa indha adegida waata tiri koob iyo labaatankaa sano ka hor waan tuuray biniaadamku waa qaldamaa waan qaldamay inaan tuuramaysan ahayn
niman kale aan guursado afar caruur kale aabbaha baan la balanbalayay. Adigana waan maqlay wiilkii inuu dhintay, xataa kuumaan soo tacsiyeenin, because ninku jecel buu ahaa, aniga muu jeclayn. Nin iskukay tijaabinayay buu ahaa, isku tijaabadii baan anagu ku fahmoon baasaboorkiisa wiilkayga siiyey, magaciisa, sharcigiisa. Laakiin bini aadan baan ahay, waxaan u baahan inaan iskii aafisid. Kaagana abaal celiyay inta adii korisay, maaragtay adii korisay ilmaana kaaga abaal celiyo. Waxaan kula walaalo kulley anigu hadda maanta abaalkaaga ma baahni. Waxaad samaysaa baan ku idhi cafis ilaahay subxaana watacaala, ba waalid baad ahayd, cafis ilaahay weydiisa baan ku idhi. De wiilkaaga hadduu ku yeelayana de kulley wax kaa celin karaa ma jiro. Anu kulley waa kana wiilkii baan telefoon u diray, waxaan ku idhi guriga ma iman kartaa suuli hooyo, guriga hadda ma iman karo, shaqaan ka baxi waan daalina guriga. Hooyo qof muhiima kuu fadhiya kaalay, qof adi kaa muhiimsan adiga hooyo, oo aniga ii iman karaa maj aabahay buu ahaa, abahayna wuu dhintay. Saan ku dhi hooyo telefoonku ma dhamaysan karna, weliga waxba igamaad qarin hooyo, maxaad iiga qarinaysaa ii sheeg. Markaasaan ku dhi hooyo macan telefoonku ma wacne, maadii iman suudhi waxba kaama diji karo. Wuu soo baxay gurigu noogu yimid, islaan baa halkan fadhida, waxay damacday marku saa soo galay, hab inay siiso. Gacantu isaga dhigay waa iyo buu dhi hooyo. Saan ku dhi hooyo iswaraysta, aniga walaashay waan ka baxnay jikadaan tagnay, hadalkooda waan maqalnaa. Waxay ku tiri hooyo may ahayn inaan ku dhigo, ku dhigay oo wixii dhacay wayba dhaceen, laakiin hooyo waxaan u baahanay inay cafisid. Hooyadaa baan ahay, wuxuu waxa la yidhi gabadh waxa wiil baa wuxuu beriga asxaabti wuxuu weydiiyey rasuulka, wuxuu dhi haddaan aabahay intaan soo kaxay xajka ku keena dhabarka ma gutay waajibkii, xaqii ma gutay xaqii waalidnimo. Saala yidhi xaqa hooyonimo horta haddaad hal mar xataa qaydka iyadoo ku xambaarsan hadduu in yar kaa fakado xataa ma gudi karta xaqa waalidnimo iyo hooyonimo. Iska dhaaf xajad dhabar ku geysta xataa qaydkeedu ma dhanna baa lagu yidhi, oo hal mar kaa fakado, because hooyo xaqeeda wax gudi karaa ma jiro. Hooyo xaqeeda ma gudi kartid hooyo. Hooyadaa baan ahay waan qaldamay, 20 sano kumaan arag, kumaan soo raadin, maaxad ku sugnayd. Laakiin hooyo fiican baa ku korsatay, aabahaana wuu dhintay, allahu naxariistee. Waxaan u baahan inay cafisid. Hooyadaana cafis baan weydiisay, kusoo korisay iyada xaq kugule, laakiin ana 9 bilood baa caloosha kugu waday. Hooyadaana waan ahay, wuxuu yidhi cafiska hooyo saad mooday maa iska cafi, adduunka maaha, ilaahay baa dadka cafiya. Laakiin aniga imaad korsan waad iga tagtay, nambarkaaga iga tag, maalinta iga soo go'day inaan ku cafiyo. 20 sano kadib ha noqoto, 20 cusho kadib ha noqoto, 22 saac kadib ha noqoto, 20 daqiiqo kadib ha noqoto, maalinta aniga iga soo go'day inaan kusoo wacayo. Adkaata ya hooyada macafin leedahay idinku guys, hooyada oo ku dhigtay, hooyada oo ku dhigtay macafin leedahay yaa kule waa hooyo, anigu cafin lahaa, waan cafin lahaa, waa qosolka ma cafin, waa ohinta ku socda. Cabdiqaadirow waxaan kuri islaanti way naga tagtay, waad mahadsantahay itiri, nambarkii bay siisay, way ka tagtay. Waxaan ku yidhi hooyo maxaad hooyadaasaa u tiri? Wuxuu yidhi hooyo ani waa hooyaday buu yidhi, qur-aankana waad i bartay, xaqa waalidnimadana waan aqaanaa. Wuxuu yidhi waalid badan ayay beri ugu sheekeynaysaa, ku odhanaysaa, buu yidhi aanba 20 sano kadib baan wiilkayga u tegay. Si hooyadu waa inay aragto inay ilmaheedu say ilmuhu ugu baahnaa, inayadna ugu baahan tahay. Ani hooyaday waan jeclahay, adna waan ku jeclahay hooyo, waa hooyaday buu yidhi. Ani ma jeclay horta, been waan jeclay kuma odhan karo, buu yani been baan kuu sheegay, because uma hayo buu jacaylkii waalidnimo, laakiin xaq baanu xaqii waalidnimaan ogahay, buu yidhi imay soo korsan. Laakiin haddana si dhayala ku cafiyo baritoola, haddana wuxuu yidhi mid kale saaxiibeen baa ugu sheekeynaysaa, maa iska tur markuu weynaado waad soo kaxaysane. Marka waxaan tusayaa, buu yidhi hooyo xanuunka uu leeyahay adigu waad mahadsantahay hooyo, dhexdeena ka bax, aana la hadlayin. Markuu la hadli waayey 3 sano kasoo wareegatay soo wacday, ay gutay walaalay wiilkii ma soo wacayo. Markaasaan kuri hooyo maxaad wicid? Hooyo hooyo kuma dhinsaaha xaj buu, marka xaj buu noo wadaa, wuxuu noo wadaa xaj buu noo wadaa ani iyadaba. Cabdiqaadirow ani iyadii buu maaragtay xajka isku waqti na geeyey, wuxuu yidhi soo baxa labadiinuba xajku na geeyey baytullaahi alxaram, ayuu wuxuu ku yidhi hooyo kulley anigu xaqi waalidnimo oo koriska ah adigu waad gabtay, laakiin iyada kuu bedeshay bedelkaagii, laakiin anigu adaaba cafis maaragtay mar walba adiga aynaan anigu cafiyo anigu iigama bahrid cafi. Kuma odhanay maanta jacaylkii waalidnimo 100% kuu hayaa, anigu hooyadii baan jeclaa isoo korisay, laakiin adna hooyadii baa tahay mahmaani kaani koon
قلبي يقول كيف فرني هاي حب يحول واحد يجا بها تنا ديار بان كول هاي ونسوي ده حتشني وطيل بان صوت سياحني وان شاكي سني حبان صوت عني ودن كان كوسا ود الله بني عبد القادر وانتي ان مارتي سو ويل يربع لورد علي ويل كير مركز سال لورد علي قفكي كواد ودي بانو اها هو يادوكو يجر دادي بوير وانو جاي حتى هاد قرو قادو حس كان قنيا مسكين هو يقبو إيه دي بان تليفون هوس وقدري بقص وان صاح صاحبنا انتي انو انو صوت حتشني ودد وحنا سحن وحكو صوت عني كالي بان الوالد لورد علي اختر كاري وان جوجنا ويت من يدو ارديسا gabadhan aan sadexda ugu ahay anay jeceshahay in sida gabadheedo kale ayaan ma aragtay aan ula dhaqmaa hooyo baan idhaahdaa ixtiraam iyo qadarin bay iga heshaa abdulqaadir wiilkii aan soo korsaday wuxuu ii noqday baari wiilkii aan soo korsaday wuxuu ii noqday jacayl buu i siiyey wuxuu i dareensiiyey hooyonimo wuxuu i dareensiiyey masha allah tabaarakallah ilaahay hooyo kasta carruurta ugu wanaagsan ku soo مين ما يمغشا وحي درنسي والد نمدي آن ما عرقتي تعايل كي آن ننكي غو قبي انتي كبادن بيسي قرب كست وحا نمر جرنو خميسي جمعا آبيه سفات حادة صدقا نو بحن جرن آبيه وانو دعان جرن آبيه قفونا اكسن بوها وانش على إلهي قبرك هاو النورو آبيه وانش على ما إلو بين حتى مروال بنتو كدو وان فات هاد آخري آبيه ما إلو بيشرين بكوس ننكو هدو واناقية كالقعيل كاقرد انتو oo ma aragtay uu ka mudan yahay ixtiraam xataa dhintay xataa walow ducada uu ka mudan yahay meetida ninkaygan horeysan jiray ducada xataa ayayday awgay isagan ka hormarin jiray ilaahay oo sawjkay ilaahay oo naxariis ilaahay oo naga dhig nin dambe kama dambeysina ku aakhara xataa isku ku kulma ee ma aragtay ilaahay oo naga dhig baan ku ducaysan jiray mar walba abdulqaadir oo labada carruurta saa ku haysta hooyaday oo iska maxaan ku dhahaa iyo walaasheerkii midigay walaashay may guursan walaashaydii kala saddex nin oo kale guursatay caruur kala nooc nooc ay dhashay een aabahay halkiisii uu joogaan ku biiraa ilaa habtinow sheekadan halkaas ayay ku soo dhamaatay waan idin salaamayaa dhammaan thank you shakira aad iyo aad oo maasantaa thank you okay ugaaso si toosa qasaaladda ishid oo sheekadii laba habeen ma sheekeen sheeko aad u adag baad ku libataa let's go bay may hal habeen bay laba habeen ma waa laba habeen absaa een dhammaanti waa idin salaamayaa tiim adkaatay cabdiqaadir si toosan kabaa xidhanayaa haye guys challengega inoo buuxiya thank you inta challengega inoo buuxinaysiina ku soco shaashadan ha ilaabina cabdiqaadir oo anigoo yarban inaan isjeclaanay yaa anigoo inan yaraba inaan isjeclaanay inaan isna yar oo aniga ileeg imise jir baad ahayd 14 sanaan jiri هيو هاشي كان تعال كوبلوماتي كو ساعه قال دي وان كا قاد كويني ان اني غو ير بان ان ان سجعلاني ان ان كا سكول بان ديغن جيرني ان كلاس كي هوسكي وحان لاي دوكسي غو هوسكي دخه الا يا مي لبا ساعه يي بد او جيرتا كام كيغا ايا لغو يري تاغ ادغو اسواد تيغير بالسي يو ادريس ها أنا سودون إيه بقول إلهي درتي هاي من كاس يا وايد من إنسان guys يا وايد من إنسان وعايز هو تام إفكت في المكارك تاي وعايز هو نفكت في دواي سوران كوسا عبد القادر إن مش بنت كانوا جوا ديس كده يعانا وريارا مركا معركة صوب حيا أردفة حيستا ضيعانا صانو إكاديا بس ayaan soo baxayo maxaan dharka ku sitaa boorso yaroo dee siday u soo silcasay wada boora marna dhulka soo dhigayay kaamka lama ogola inuu qofka soo galo 30 daqiiqa loo lugaynaya albaabka gabdhihii baa i wada mid boorso ii wada mid bac yaroo xun ii wada anigiyo halkan dirac yaroo shiido xun gashano gebigayguba dayaca xataa ishagaaji ma garan cabdiqaadirow albaabkii baan istaagayo waxaan idin soo jiraa 2 daqiiqo unbuu yidhi albaabka noo saa u taagan oo aanu ka baxnay meeshii kontroolka waan kasii baxnayo maxaan ku idhaahdaa albaabka baan soo istaagayo aan halka taagtagan gabdhihii la taagtaagan yidhi markay ku yimaado ayaanu tag inaan ku sii saaro waan qowlaale ma hubtaa inuu meeshii geynayo haa na waan hubaa adreskan isagaa gashanaya khalaas
أمو قاعدة هلكا كسبح قاعدة مركو سبح سودك تي الله باي وانينك يا عبد القادر يا وانينك بيا كسودكي مركو ورانينك الله سعد كسودكي مركو أصلا ساعة سوقي ساعة مركو سودكي وانينك ما حكاية من مركا عبد القادر حكاية إمام حوش باي يعني ما عرفش مكو حانوتي محاس حاد ورقية نقطة وحاصة ما يندور أنا بطقانا هاي بعدين مركا نينك يا ركا يبان قبلي يا راس انت كدل بودي بيك وان عرضي حق كام كان كو علي جو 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 هاي يا ورقة محل أردي سامك وان عرره هاي اللي هلا ما يا راب تدي سوقات نهبل يا راب تدي سوقات جو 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 وان عرره بيك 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 نيمان كي إلا ترا ما أنت ترانسفير كي يا هيدا نيمان كي ماشي ورديها كاها أنت يسوق عررين أو يسوق قبتين بيسوق قبتين أنا كصباح أكون نقطة كام كوا لقى ترانسفير يو خالد وين أتكون نقطة على وين ذنبري يا على نين كاسين تو تري يا لكن سكت تاجنا هذا مية يكون فهم أيام بدي وأكو يسوق قبت واني قالوا كيس لدعي واني قال ما كنت أنكفر بحس سكت دي جميد استعجل صوص عنا صدنا عرري عبد القادر وهو ذا أنت كإيمان لك سوق عليها المر ما شاء الله واني قد دعي مر علي مر كان صدا ودعي عبد القادر علوشان دولكو كدفتي حال مر با وحان اركي سيدا توغ ديغو رغمنيا الله علمي ما له على شعورك ها آه. او ماي جاد سبحان الله بل كورما او ماي جاد تا صحنونا كوسا بلا يكو هشه وا كغبدي انت سو يا عين الله ما حد سميسن علمي ما ودشنا ولا ما حد سميسن مياد والنتهي برتي با امبلاس ليغو وعي امبلاس تي باي قاده لا عررتي ايغون غبد وحي تي غبد افكرن ميسو ولا وان كدب تغن نيك ويا بين يس سو ام او ام سين شيب ولا غبد اور باي لا هايد ولا وان غبد كدب تغن ولا لو اف ما غران سو ولا لو ان عاوين دهر علابتي وخي ان مخان كو دحدا een gaariga bay ku soo qaaday inantii iyo inantii kale ee saaxiibka ahaayeen gabdhaha saxaabta ay way soo raaceen gaarigi een qoladii ambalaasti la hadlay waxay dhahdeen dhaqtarka dhaqtarkaas la geeyay bis wayna soo daba galeen dhaqtarkii baa la geeyay mar dhaqtarka mar aaliya markuu ninkaasi soo galeen wajiga marada isaa iskaga saaraya Cabdiqaadir wuu yii turjumay ilmihii horta uu iga soo raaceen Maxay ku turjumay ba? Tagi bay turjumay الكورة إلى أبن كداري وأسلا سجي ها حد ريم سمك وصاق لي ده حشاط يا أخص منا يا ده محو يجي أمسية حد درد إلى وحوا وما شرحينه محو ده يجي أمسية وحو يجي أمسية ده وحن مركز هو بس حنته يجي أمسية محيته مو أنا بقى كوار ما يقف حنا يقف كني ما يمي يقف حن والله هو طوب لا هو تي كسا تكرين الساق على تكرار ومتي موقات هاي ان عبد القادر وحاد عادي مركا ادغو اي ترجمي waxaa lagu yiri in dhulkan ku dhacay in walaal sidee wuxuu noqotay ma dhulkaad ku dhacay hadda waa arkayna dhulka ku dhacay inigi way weydiinaya ha walaal dhulkan ku dhacay in uurkaagu imisa bilood weeyaano markaas aan koori waa 3 bilood ee uu sheegay ee wax kasta uu sheegay adigu turjumaantii uurk markay dhamaatay ilmihi waxaa lagu yiri marka ilmahan aabihii me نحن وين سسن ويجي المهن أبيه وان كلا تقنع تري أوكي حد رح أقول شو جا ما قرنا يا حد ملو شو جا معنى دي إن وحو يقول يلا هذا يأكل الم وحو يقول يلا هذا يأكل المهن إن خلاص ولا جالس حاري ولا جالس حاريا المهن كورة هذا وكا een xoogay yar oo maarta qaliin yar bad galaysa lagu yar suuxinaya marka sida uu la soco een waa kaanigi ba baqay inankii baan ku walaalay oo iga tagi intan ooyaan sida hadduu lagu suuxiyo ma ka soo noqon wayda markaas intii oo sarirti ba sala ii dhaafiyay inankii baan gacanta ku dhigan ku walaal iska kay caafi walaal oo iga tagin walaal iska kay caafi gabadhii ah hoos ma sida afsheen labadii gabdhood iyo inankii kala banaanka joogan isagoon baad turjumaanka isaga qofka kaliya ku turjumaya loo galiyo markaas aan kuulaal hayga tagin walaal iska kay caafi inankii een ila mu hadlin waan ku caafiyay kuma caafi midna ima oran laakiin iga mu tagin cabdiqaadir banaanku u soo baxay markaas ay gabadhii ku kor gabadhan sidee xaaladeedu tahay ninkeedii meeyo xagee ka timiyo gabadhan magaalada gobolkaas ay ka timiyo wadankaas ay ka timi nin caynkaas ayaa qabay
ninkaasi qabayna ninkii maaragtay dhowr bilood laba bilood bes uu qabay, uur yar bay kala timi, wuu furay whatsappku kasoo furay, warqadii whatsappka ugu soo diray, xaalad adag baa ku dhacday, maaragtay nolosha dhan ciriir bay ku noqotay gabadha. Intii anagana baratay waa intii ay maaragtay hadeer bay soo hagaagtayba. Haya adkaata wallah adkaatay. Horta waxaad weydiiyey ugaasa inta soo noqonayso sheekadii Cali xalay haddii maraysay ma xasuutaan sheekadii Cali caawa qaybi ugu macaanaa bay maraysaa. Cali muu dhintay horta mise uu nool yahay? Soo qora ku soco ugaasa. Markaas inankii markay gabadhii wuxuu uga soo sheekaysay wuxuu soo taataabatay uu iska aamusay Cabdiqaadirow gabadhii wuxuu ku yidhi miyaad ila sugaysaan mise waa iska tegaysaan walaalo. Markaasay tiri maya maya waan kula suganateeda kale walaal dee adaan celinaye maaragtay dee gabadhan hadday wax u baahato loo ogolaado in qof la joogana anaa la joogay bay tiri nanti. Cabdiqaadirow adigu laba saacadood kadib baan meesha kasoo baxay anigoo caadiyan soo baxay oo maaragtay miyirka iga qab ilmihii layga soo xaaday. Waxaa dhacday markaa gabadhii waxaa lagu yidhi qof mala joogi karaayo waa ka la yidhi haa hal qof uu la joogi karaa laakiin way fiican tahay maaragtay beriba way bixi kartaa gabadhani. Markaa adigu gabadhii wuxuu ku yidhi markaa haddiiba beri bixi karto walaalo iska tag kaamkan idin geynaya iyadana maaragtay hadeer cuntan u keenay aniga markiiba intuu soo baxay ayuu suuqa ii soo baxay cuntuu ii keenay gabdhiiba cabaari soo booqbooqday aduu gabdhihii buu kaxeeyey boorsadeedii waxaygii wuxuu ii keenay. Markaa gaarigay saarnaanisaa buu yidhi waxaad uga baahan tahay ii sheeg cada iyo waxa yaalahan uga baabahnaa buu ii soo saaray gabdhihii buu kaxeeyey inankii kalena wuu kaxeeyey adigoo layska kala tegay aroortii toddobadii wiikan isagoo toddobadii uu ii yimaaday isagoo quraac wada. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam walaal, ma soo geli karaa? Haa soo gal. Uu soo galayo seetahay waan fiicanahayo waad baxaysaa inaan ku kaxeeyaa rabaa. Haa Cabdiqaadir oo kaamkii oo laba saacadood iyo barka jiray oo isagana 30 daqiiqo u jira magaaladiisa baa la igeeyey buu igeeyey. Kaamkii markii la igeeyey maaragtay qof caawiye u baahan tahay anigu maxaan ahay nin maarti saaxiibkeeda qofka dadka ugu dhow caawin karana ka waran haddii aad fasaxdaan. Maasha allah ma soo qoriyaan faarax balaag siduu ninkaasi u wanaagsanyay siday u gashay isuu wanaajinayo. Maasha allah ma soo qoriyaan jaam faarax lagu mudaha ma soo qoriyaan ku soco gabadhan ka waran haddii ma garantaan saaxiibkeed gurigeyga yar geynaya laba wiigna fasaxa intay ka fiicnaano soo ilmika ilma laga soo xaaday way xanuunsan tahay cuntay u baahan tahay cuntada kaamkana ma jecla ma fasixi kartaan. Haa hadeer halkata anigii baa lay weydiiyey waan nahay. Markaa wuxuu igu yidhi haa undhe maxaan ku rada saasaan ku yidhi inaad laba wiig soo fiicnaataan rabaa waayahay baan ku uri sax. Markaa isaga wuxuu igu uri guri waxaan ku geynayaa gabadh ay joogto oo maaragtay aad ku soo yar nafisto. Cabdiqaadir oo siduu iisii waday gurigiisi buu geeyey gabadhigii gabadha waa kan soo dego. Aniga waan nahay. Markaa gurigii baan galay gurigu waaba gurigiisa waayo dhar rag mooyaane dhar dumar xataa ma yaalo. Gurigiisu ku geystay? Haa markii uu kaxaynayan wuxuu igu uri guri gabadh leedahay baan ku geynayaa. Adkaatay aad laba wiig kusoo nafisto. Adkaatay ka arsanaya. Haya Cabdiqaadir gurigiisi wii geeyey. Markaan gurigii nimi aan gabadhii wixii waayey qol baan galay dharkiisii baa saaran halkan sawirkii uu leeyahay oo kafar ku jiraa saaran halkan kale waaba gurigiisiiba gurigu. Adkaatay Cabdiqaadir wuxuu igu yiri hanixin waxba kuguma sameynayo bal halkan soo fadhiiso iska nafis kani waa gurigeyga ma aha. Markii waxaan si ama qalad u fahantaa kaamku wuu iska dhib badan yahay iska fadhiiso waxba ma kugu sameynaya. Waan iska fadhiistay sariirtii buu ii goglay gurigii buu uunsi yar ku shiday gurigii buu hagaajiyey wuxuu ii sameeyey boorash ama mashaali wuxuu yihi dadku markay gabdhuhu markay umulaan kolay umusha waxaa u fiican waxyaalahan iyagoo diran inay cabaan wuxuu dhan buu ii sameeyey. Cabdiqaadir oo labadii wiig wiilkii
aan joogay ee maxanku isna wuu iga tagaa, wuu ii soo noqdaa, wuu iga tagaa. Cabdiqaadirow, gurigu waa guriga wuu igu talagalay, guriga quruxdiisa indhuhu kaala soo baxaya. Guriga beri kugu talagalay ka baxsatay? Guriga beriga igu talagalay, sidii buu u samaysan yahay, uu fiidiyo koolka iga tusay. Wiilkii markaan 3 maalmood gurigii joogay, maalinta dambe lagu hiisaan qabsaday, walaalow iska kay cafi, walaalow iska kay cafi, walaalow khalad baan kugu sameeyay, anuu maanta iguursa kuma oranayo, anuu maanta xaaskaaga noqdo kuma oranayo, laakiin iska kay cafi, caloosha iga saar. Wuxuu igu yidhi, walaalo haddii aanan ku cafin lahayn intan oo maaragtay asxaana kuma sameeyeen. Isdeji aniga cafiya saamax gabar walaashay oo dhibaataysan, marnaba inaan dhibaatada kaga faa'iidaysto ama aan ku idhaahdo maaragtay umana sheegto ma doonayo. Walaal macaanay, nafsigu horta waka aniga wadiga carartay, waad ikhiyaantay, maantana gurigayga joogtaa, waana ku faraxsanahay sida ay tahay. Maxaa dhacay oo runtii xaqiiqada iga warano? Xaqiiqadu waa sidaa, baan kuuri saasaa dhacday, saasaa dhacday. Ninkaasaan isjeclaan jirnay, balaaya ii hargatuntay, ninki wuu khiyaanay, guri saaxiibkii la tid 3 jeer baa diidma la isiiyey, celis baa ii soo baxay, ilmihii yaraa waan la soo baxsaday, ilmihii yaraana waa kii bartii ku dhintay. Sidaa u jiraan baa u sheegtay? Haa, wuxuu yihi walaali macaanay, anigu horta gabar walaashay baa tahay, gabar wanaagsan baa tahay, intaasna dhalinyarnimo iyo cadaadiskii faraha badnaayee maaragtay odaygii baasaay lagu siiyey iyo reerkiinoo kusoo cadaadiyey iyo wadii xaalad warantay awal horena, haddana wanaagaagan diyaar u ahay inaan ku xumeeyo marnaba ma rabi. Anigu gabdhaan dhalay, 2 gabdhood baa ii jooga, gabadhaan kala tagnay ii haysa, adduunkan ugu jeclay gabdhahayga. Marka gabadh inaan xumeeyo marnaba anigu maaragtay maba ahba, haddaan gabadh xumeeyo waanoo waalan. Walaale haddeerna xaaskaygii aan u dacwooday waa tan baan dhahayaa, haddii aad raalli ka tahayna kani waa gurigaaga aan kugu talagalay inaan kusoo tuso, ayaan khiyaano kugu keenay, saasaan ugu talagalay, kani waa gurigaagii aan kuu sameeyey adiga berigii aad ka carartay, dee sharciga ma kuu qaadaa, diyaar ma u tahay? Markaasaan kuuri welibana inaan xaaskaaga noqdaan diyaar u ahay haddaad ogoshahay. Weliba inaan xaaskaaga noqdo oonan gurigan marnaba aan sidaa kaga bixin baan diyaar u ahay. Cabdiqaadirow, 2 wiig gudahood waan isku guursanay reerku iga doonay. Allahu akbar. 2 wiig gudahood baan isku guursanay, reerka buu iga doonay, halkan uu kasoo orday, shopping buu ii soo sameeyey, dowladdii lawyer buu ii qabtay, gurigii tabti sidii ugamaan tegin. Wuxuu yihi gabadha waa seer khilaafnay, saas darteed bay isku dhiibtay, meel kale aaday. Gabadhan waa gabadhan u dacwooday, waa xaaskaygii, maxaan ku dhahdaa, dewaka dee waa la eegay, dib baa loo eegay dhag, waayahay baa layidhi transfer baa guriga laygu soo dhuftay. Waxaa layidhi wakaas gabadhaadu sida ay kula joogtay ha kula joogto, kaamkiina waa laga soo wareejiyey adareeska ay ku ahayd, maanta laga bilaabo xaggan bay adareys ku tahay, warqadaheedii wax kasta halkan bay ugu soo dhacayaan. Maxaan ku dhahdaa waka xaalku. Cabdiqaadir oo barti baan isku guursanay, 4 ba habeenkan 4 baxay, aniga ninkaygii buu ahaa. Maasha Allah. Cabdiqaadir oo sanad markaan joogay oo aan walaac ahay oo uur bila aan markaa leeyahay, sanad kadib aa uuraystay, aan uur bila leeyahay, laakiin sanad guradii ay arooska meherkaygana ay tahay, ayuu xaflad wuxuu ii dhigay aroos aan caadi ahayn buu ii dhigay, oo weliba sabaraysu igaga dhigay, oo weliba maaragtay taash uu ii xiray, oo weliba uu yidhi intan iyanka badanba waan kula rabay, taashkaaya maanta waxaan maaragtay kuugu soo qaaday maalintii aad wad xanuunsanayd aan ku mahersaday, maanta sanad guuradii arooskeena ay tahay, misena aad uur ii leedahay, aan ku faraxsanahay, waxaan ka dhigay inaan ku arooso. Taash buu ii xiray, wuu ii aroosay, hool buu ii soo kareeyey, si kastaa laygu soo maaragtay bahalkii baanu maaragtay kaale arag keeg baan jarnay, sawiradii adduunkan wada galay, ilmahaygii u horreeyay oo wiilo baa dhashay, ilmihii labaad oo wiilo baa dhashay, ilmihii saddexaad oo gabadha baa dhashay. Cabdiqaadir oo hadda nawna uur baan leeyahay, uurkii 4-aada 2 wiiliya gabadh baanu dhalay, ani ninkii halkii baan ku wada joognay, maanta si tiisan baan nahay, marba meel baan u maaragtay dalxiis tagnaa,
alxamdulilah ninkii ugu baarisanaa baan helay xoogay wadankii iyo xaafadii ha yidhaahdaan odaygii reerkii bay ka heshayo reerku ma reer ilmo milatari bay ahaayeen talowo reerkii ninkii ay furay odaygii furay adeerkii bay wiil uu adeer u yahay bay guursatay ha la iska ka yidhaahdo laakiin ninkii waxaan helay baari baari dhalay baan helay alxamdulilah hooyo iyo reerkii iyo xaafadii waan iska cafiyey ayaga waa u sheegay inaan guriga ku gubay walaalahay aan rabay inay dhidhintaan xataa waa u sheegay waxaan ku dhi adduunka idinku nabca anaa berigii guriga idinku gubay waad cadaabteen colaad baad gashateen imikan walaal cafiya saamax maasha allah thank you weso sheeke aad u macaan bahayd ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadh kasta oo soomaaliyeedna inay nin wanaagsan oo kale hesho oo ninkaasoo kale ama royal oo kale daaday alla faarax lagu dahay inkastoo aniga oo kale laba mid aan ku joogno waddankaba okay thank you guys may maqashaa faadumo si toosa si toosa cali mudhin timsuu nooli yaa idiin sheegaya cali uu dhintay waa ohinta uu nooli oo qosolka anigu u dhintan idhi adigoo ninkii ku fasaxay inuu dagaal tago weerar tago nin dagaal tagay maxaad ka sugaysaa caawa cali waan idiinsii sheegaya imikaba cali caawa hadduu ku dhaafo waxaad soo daawanaysoo dhan waa been caawa wuu habeenkii ugu adkaa cali habeenkii ugu adkayd weeye insha allah okay ku soco faadum waqtiguna ina gurayaa waaye si toosa royal waan ku salaamay boos tiamkana waa salaamay dhammaanku salii calayhi salatu wasalaam calayhi salaatu wasalaam asxaabta waxaan xusuusinayaa mimbarka loofka ayracas halkaas inoo taabta insha allah inoo taabta ha qolkood ka rasiis garaysmaysaa waxaad noqonaysaa qof qolka ka diiwaan gasha marka insha allah inoo thank you dowla inoo taabta dowla ugu horeysay dowla thank you waay si toosa laba sheekaan caawa idin wada sidii caadiga hal sheekadii qasaalada ahayd waxaan ka horeysanayaa sheeko yaroo gaaban wacdiraheeda wadata waay kabihiina toos baan u xidhay cabdiqaadirow waxaan kasoo bilaabayaa awowgey awowgey wuxuu ahaa sheekh wuxuu ahaa oday sheekh oo caalima wuxuu ahaa dadka daweeya subscribekuna kaa dhacay guys dad badan buu subscribe ka dhacay asxaabtii waaweyneyda subscribeka hilaabina ku soco maadu b b sida waa sii daynaya faadma saaqi laguuri awowe wuxuu ahaa oday sheekh oo caalima wuxuu ahaa sheekh dadka dhaxalka ka shaqeeya wuxuu ahaa qaadi oo dadka dumarka isku meheriya wuxuu ahaa sheekh daweeye dadka jinku ku dhaco amba sixirka iyo waxaas wuxuu ahaa sheekh cilmiga laga barto oo looga yimaado meelo kale si cilmiga looga soo raadsado awogey markaa wuxuu qabay ayeydii markaa oo aabahay iyo dhashay keliyaata ayuu qabay deetana gabadh la saari waayey cilladeeda gabadh cilladeeda la saari waayey oo aada u xanuunsatay oo waxaweyaan xanuun badan dareentay baa waxaa lagu yiri gabadhaa sixir baa haya haddaad sixirka ka saarto waa lagu siinaya abaalmarin baa lagu thank you shaafi cabdi walaala deetana gabadhii uu daweeyey qur-aan buu ku akhriyey geed yar baa loo ooday uu daweeyey gabadhii markay biririx tiri awowe waxaa loo siiyey abaalmarin ya awowe gabadhii abaalmarin baa loo siiyey abaalmarin markii loo siiyey gabadhii ayaa waxaa dhacday gabadhii uu guursaday waa miyaradiisii markaa ayeydii islaantii ka yarayd saddex gabdhood bay u dhashay ayeydeyna waxay u dhashay laba wiil iyo laba gabdhood labadaa wiil mid ka mid ah baaniga aabahay ah aabahay baa markaa awowgay cilmigii ku wareejiyey diintii baray qaabkii dhaxalka baray axkaamtii dhaxalka baray axkaamkii meherka sida dadka laysugu meheriyey qaadinimadii baray cilmigii wuxuu ku wareejiyey aabahay awowe wuu geeriyooday allaha u naxariisto awowe markuu geeriyooday ayaa aabahay oo cilmigiida markaa ku shaqeeya oo sheekha qaadigu marku wax isku meheriyo dee xoogaa yar baa la siiyaa markuu sheekhu wax dhaxlo oo dhaxalka sameeyo